بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وحنا سو غاداي فرين قدوميها حزبك وطني قدومي عبد الرحمن انو كو دواقين بريتولا تاغيرياش سمهود جخص سوبخان انغو قدرينو هينا وحنو لينهي مغالده كيسي وا مغاله غنعسي وا مغاله ذهبكيد يا لعقتيدو با سوق يالان waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo uma baahna isu soo bax iyo dib cidii doonaysa inay sameeyso in muxuu aha mudaharaad wada sharci ba jirta oo u marto wixii waxa ka sokeeya anagoo ilaalinayna caasimada iyo amaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by day ee umadeena danyarta ayna qaadi karin waxaan u leenahay wixii waxa ka soo koraya waxa masuuliyadeeda qaadaya iyo dhibaatooyinka halka ka dhacda gudoomiyaha xisbiga wadani abdirahmaan waxaan leenahay gudoomiye ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday hakiis uma baahna rabshad mana qaadi karto wixii sharciiga ka baxsanna wixii masuuliyad ka yimaada gudoomiyaha qaadi doona hadba ma tan salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh